subax wanaagsan saaxiibyaal meel kasta oo aad joogtaan oo diyaar garoobaa warkeenna subaxnimo inaad ka daawataan channelkeena youtube-ka sirta wararka iyo calanka news waana subaxnimo arbaca ah taariikhduna waxay ku beegan tahay 24 waa 20 oktoobar sanadka 2022 idaacaddeenna subaxnimona saaxiibyaal qodobada ugu waaweyn waxaa qayb ka ah wararkii ugu dambeeyay xaaladda gurceel Ahlu Sunna oo diiday waawaantii laga dhaxwaday iyo Ahlu Sunna oo dib kaga noqotay go'aan ay qaateen ah in magaalada gurceel ay iskaga baxaan haddaba mar haddii waawaanta ay fashilantay maxay tahay tallaabooyinka xiga madaxweyne qoorqoor oo la xaqiijiyay awood milatari markan uu rabo inuu tijaabiyo wararkii ugu dambeeyay xaaladda gurceel oo foolanaysa ayaa idin soo gudbin doonaa saraakiishii ciidanka badbaada qaran ee ku dagaalamay Muqdisho oo qaabeeled ahaan lagu heshiisiyay magaalada Muqdisho haddaba hayay kala hayeen saraakiishii badbaada qaran ee qaabeeledka Muqdisho lagu heshiisiyay muxuu dagaalkii Muqdisho ka dhacay salka ku hayay macluumaad ku saabsan ayaa idinla wadaagi doonaa dib u dhaca doorasho si lama filaan ah ku yimaada ayaa la sheegay in saameyn weyn ku yeelan karto mustaqbalka ra-iisul wasaare Roble haddaba sidee mustaqbalka ra-iisul wasaare u saameyn kartaa dib u dhac dambe oo ku yimaada jadwalka doorashada Soomaaliya ra-iisul wasaare Roble oo amar cusub soo saaray xilli uu ka fogaanayay khilaaf siyaasadeed in marka la xukuumadiisa wajahdo xilli wax xal aan laga gaarin khilaafkii kala dhexeeyay madaxweynaha muddo xileedkiisa sharciga uu dhammaaday afar qodob oo sabab u ah in farmaajo weli uu ku dhignaaday laba deegaan doorasho ayaan idiin soo gudbin doonaa kama marna wararkii ugu dambeeyay xaaladda Muqdisho iyo dagaaladii dhacay waan soo qaadan doonaa qayb ka noqo saaxiibada ku xidhan channel-kiina subscribe noo dhigan like-kana taabo si ay kuugu soo dhacaan wararka iyo macluumaadyadii ugu dambeeyay subax wanaagsan mar kale soo dhawaada aan ku bilaabay wararkii ugu dambeeyay gurceel iyo ciidamada Ahlu Sunna oo dhaqdhaqaaq military xoog leh wada xilli ay dhammaanba fashilmeen wada hadalladii iyo dadaalladii socday saacadihii ugu dambeeyay wararka ka imaanaya gobolka Galgaduud ayaa sheegaya in weli xaalad kacsanaan laga dareemayo magaalada Gurceel ee gobolkaasi halkaasoo dhaqdhaqaaqii iska soo horjeeda ay wadaan ciidanka galmudugii kuwa Ahlu Sunna ila deegaanka ayaa inoo sheegay in xaaladdu aad u kacsan tahay isla markaana laga cabsi qabo in dagaal culus uu dhaco maadaama ay fashilmeen wada hadalladii hoose socday maalmahanba taasoo keentay in dagaaladu ay xoogaa rajaa dadka gasho inuu heshiis laga gaaro sidoo kale dadka deegaanka ayaa bilaabay barakac kale hor leh kuwaas oo ka barakacaya xaafadaha colaadu laga yaabo inay saameyso dhaqdhaqaaqa Ahlu Sunna ayaa la sheegay inuu xoogeysay xalay saqdii dhexay kadib markii kooxda Ahlu Sunna ay ka soo horjeesteen dhammaanba wada hadalladii iyo dadaalladii la waday ah in magaalada iskaga baxaan oo ay gurgurtan siyaasadeed ay galaan wararku waxay intaasi ku darayaan in ciidamo uu hogaaminayo guddoomiyaha gurceel Anas Cabdi Maalik oo horey ugu sugnaa deegaanka yiraahdo odayaal leh oo fariisin cusub ka sameysay deegaanka Hareere oo hoosaga isla magaaladaas halkaasuu ka bilaabay dhaqdhaqaaq ciidan dhanka kale ciidanka dowladda Soomaaliya hore ugu sugnaa deegaanka yiraahdo Gorodwiile oo waqooyiga ka xiga gurceel ayaa u ruqaansaday dhanka iyo magaaladaasi kuwaas oo haata saldhig military ka sameysay meel qiyaastii 7 kilometer u jira magaalada Gurceel waxaa muuqata istaraatiijid weyn inuu ciyaarayo madaxweynaha galmudug Axmed Cabdi Kaali Qoorqoor iyadoo ilaa hadda xabad dhicin ayaa la sheegay ciidamada hubanta ee dowladda iyo kuwa galmudug ay si tartiib tartiib ay ugu sii siqayaan magaalada Gurceel Ahlu Sunna ayaa lagu soo warramay in ciidada ay guluf ka wado gudaha magaalada iyadoo bilaawday in baaris ay ku sameyso gaadiidka soo galay iyo kuwa ka baxaya magaalada dhaqdhaqaaqyadan ayaa ah kuwa ka sii daraya xaaladda waxaana hagid la geliyay dhaqdhaqaaqa ganacsiga waxbarashada magaalada marka loo eego dib u soo rogaal celinta kooxda Ahlu Sunna wal jamiica ayaa xaaladda galmudug ku rogtay waji kale oo hor leh ila wareedyada qaar ayaa sheegaya in dhammaanba ay fashilmeen wada hadallo hoose oo madaxweyne Axmed Cabdi Kaali Qoorqoor dhowrkii saacadood ugu dambeeyay uu waday wada hadallada ayaa la sheegay in marka hore uu ka socday dhanka saraakiisha ciidamada oo qaab wada hadallada lagu dayay madaxweyne Qoorqoor ayaa la sheegay in xiriirro toos ah la sameeyay saraakiisha ciidamada Ahlu Sunna kuwaas oo ballanqaaday mushaar joogta darajooyin ciidan oo ugu baaqay inay ka soo tagaan kooxda Ahlu Sunna ay ku soo biiraan si ciidamada ay u soo goostaan wararka ayaana sheegaya in ay isku fahmi waayeen arrintan taasoo keentay in xaaladdu ay sii adkaato kooxda Ahlu Sunna ayaa la sheegay dhaqdhaqaaq military aad u xoog leh ay ka wado gudaha magaalada Gurceel iyadoo fashilka wada hadalladan loo sababeynayo in ay magaaladu ay martigelin karto dagaal sida ay qabaan dadka xoogagaalka ah
رئيس الوزراء الرابل الأمر عصب يوسف صاري حلي وكفوا عن يقلاف سياسات مهدام إلا حد اللي حلل لأي أي قلاف كياسك يفرماجة كداشم رئيس الوزراء حكومة دحل قارسينة محمد حسين رابل أو أيدين عفديين قدميها قد قهر قلينة دوروشينك تليها عيدينك بوليسك رئيس الوزراء كحيينك يحبنكم إذا قد قد دوروشينك قبل ذا ويقو آنكو قاري انتطباتك صوصة لاب اللابة دوروشادة الصماليا سيحاب صمينة لان دوروشادة لو قد قلت قرحان عقل كهوسي waxa shirkaas ee lagu gurfeeyay habsamin socodka doorashada iyo deer garowga doorashada golaha shacabka ee baarlamaanka 12aad ee Soomaaliya ra'iisul wasaaraha ayaa markale ku celiyay ra'iisul wasaaraha Roble ayaa markale ku celiyay in loo baahan yahay sidii si degdeg ah loo bilaabi lahaa doorashada golaha shacabka isla markaana bishan October wuxuu sidoo in kuraasta gobolada Waqooyi laga bilaabo magaalada Muqdisho gudoomiyaha guddiga hirgelinta doorashooyinka gobolada Waqooyi Qadir Xariir ayaa sheegay maalinta Isniinta la bilaabi doono doorashada aqalka hoose asagoo sheegay in isbuucaanba ay diyaar garaynta isku dubridka ay u dhaqaaqi doonaan si kastaba magaalooyinka dowlad goboleedyada dalka oo min laba magaalo ayaa wali ka dhicin doorashada Soomaaliya 275 xildhibaan ayaana la filayaa in la doorto hadaba ra'iisul wasaare Roble muxuu u qaaday talaabadan ra'iisul wasaare Roble sheegaysoo ka fogaanaya cadaadiska xoogga leh haddii uu kala kulmay wakiilada beesha caalamka rabana in culayska saaro inuu iska dijiyo ayaa la sheegay inuu qaaday talaabadan sidoo kale ra'iisul wasaaraha la sheegay wada shaqayn xumo inay kala soo wajahday kooxda aan la sunno waa kooxaha dalka ka jira galaal maamul goboleedyada ayaa la sheegay inuu rabo inuu dudujiyo doorashooyinka Muqdisho asaga gacanta ku hayo si adduunyada iyo wadamada kaleba ay cadaadis ugu saaraan maamul goboleedyada inay bilaabaan tini ra'iisul wasaare Roble ku dijinay doorashada golaha shacabka ayaa wuxuu ku raadinayaa in uu isku badbaadiyo jilaafooyin siyaasadeed oo kaga imaanaya madaxweynaha farmaajo iyo kooxdiisa kuwaas oo jilaafaya siyaasadaha ra'iisul wasaaraha rabara in doorashada dib loo dhigo maadaama xukuumadda lagu eedeeyo inay ku fashilantay doorashadii lagu ballamay in waqtiga doorashada uu qabto sida xogtan ku helino ra'iisul wasaare Roble ka fogaaray arintan ayaa la sheegay in hadda uu qaaday tallaabooyin degdeg ah laga marmaan tallaabooyinkaas u muuqanaya in doorashada la gudagalo dhinaca kale dib u dhac lama filaan oo dambe ku yimaada doorashada ayaa la sheegay in saameyn weyn ku yeelan karto ra'iisul wasaaraha waxa dhowr jeer dib u dhacay doorashada Soomaaliya waxaana dhaqan geli waayay inta badan jadwaladii doorashada hore loo soo saaray iyadoo kaliya la doortay inta badan xilibanada aqalka sare waxaana wali si rasmi u cadeyn goorta ay bilaabo doonto doorashada golaha shacabka iyo in la asteen doono tan madaxweynaha xilliga la qabanayo waxaana dib u dhacay doorashooyinkii hore loo sameeyay ee jadwaladii hore loo soo saaray sida ay baahisay idaacadda VOA waxa walwal hor leh soo fuu saaray ganacsatada magaalada Muqdisho kuwaas oo qaarkood sidii hore dalka aysan hadda u keeni karin xoolahooda maadaama ay ka baqayaan in dalka xaalad kale uu galo qaar ka mid ah ganacsatada dalka ayaa sheegay in bilihii ugu dambeeyay ay dareemayeen saameyn xagga dhaqaalaha ah oo doorashada ah oo dhowr jeer hore dib u dhac weyn ganacsigooda ku yimid Cali Maxamed Cali oo qoyan ka faalqooda arrimaha dhaqaalaha oo la hadlay VOA waxa uu sheegay in doorashooyinka dib u dhac ku yimaada ay saameyn ku yeelan karaan maalgashiga dalka Soomaaliya hubinta la'aanta ka jirta dalka waxay walwal xoog leh ku abuurtay ganacsatada maal gashanaysa caasimadda taasoo hoos u dhac weyn ku imaan kara ganacsigooda si kastaba arrimahan dhal ayaa imaanaya xilli khilaaf siyaasadeed uu ka dhexeeyay madaxweynaha muddo-xileedkiisu dhammaaday iyo weliba ra'iisul wasaare Roble kaasoo saameyn weyn ku yeeshay doorashada Soomaaliya dhinaca kale afar qodob ayaa sabab u ah in farmaajo weli uu ku dhignaado laba deegaan doorasho haddaba aan soo koobo wararka laga helayo Villa Soomaaliya ayaa sheegaysa in madaxweyne farmaajo weli uu ku dhegan yahay in doorashada xildhibaanada aqalka hoose ay noqoto mid laba magaalo ka dhacda ee maamul goboleedyada farmaajo ayaa gacanta ku haya maamulka doorashada iyo midda amniga markuu saxiixay heshiiskii September balse hadda waxba gacanta ugu ma jiraan waa nin marti ku ah Villa Soomaaliya dad badan ayaa waxay sugayaan inuu ka tanaasuli doono fikirka laba deegaan doorasho waase arinta laga fujin la'yahay madaxweyne farmaajo wuxuu soo arkaa mid kale oo guul ah hadii qorshaha uu shaqeeyo labada deegaan waa mid koowaad inuu noqonayo mid nin ka duwan falsafadii Xasan Sheekh iyo mid uu arka in xildhibaano qaarkood uu ku heli karo laba deegaan waxaa la isweydiinayaa waxa ku riixaya arintan falanqeeyaasha siyaasadda ayaa dood buuxin ka keenay waxay isku soo koobeen afar qodob
كو dib u dhac doorashada madaxweyne farmaajo waxa lagu eedeeyay inuu wali u gadaal u kaga fadhiyo doorashada waxaase lagu cadeeyay labadii sano muddo kororsiga uu rabo in si beenbeer uu ku xalaaleysto waxaan hadda u muuqatay in hal sano kamid ah uu ku guuleystay laakiin sanadka kale u hara ayaa la ogeeyay inuu ku guuleysan karo doorashada si in doorashada inay sii daado waxay u tahay asaga arrin muhiim u ah oo uu qaatay ama uu rabo inuu ku xaqiijiyo qorshaha muddo kororsigiisa wuxuu dareenayaa in mucaaradka ay quusaan oo dhiigbax dhaqaale ay ku dhacaan siyaasad ahaan iyo moral ahaan ee mucaaradku ay jabaan mar walba oo doorasho dib u dhacdana asaga ay u tahay muddo kororsigii dadbanaa oo u sii socda. Laba, fulinta kaalinta ra-iisul wasaare Roble. Waxaa la sheegay madaxweyne farmaajo uu rabo inuu dib u soo ceshto hogaaminta doorashada taas oo laga qaaday bishii May ee sanadkan. Waxaase la sheegay in aamusnaanta iyo weliba culayska laba degaan doorasho oo si gaar ah ugu cusleynayo ra-iisul wasaare Roble uu rabo inuu ku eedeeyo inuu yidhaahdo beri uu fashilmay. Waxaa lagu eedeeyay inuu rabo ku dhignaanta laba degaan doorasho inay keento Roble in gacantiisa ka baxda hogaaminta doorashada uuna yidhaahdo Roble waa uu ku fashilmay dib ayaan u soo celiyay awooddii doorashada. Hogaamiyaha Koonfur Galbeed Cabdicaziis Lafta Gareen waa xubinta ugu weyn hadda miiska siyaasadeed ee ku difaaca aragtida laba degaan doorasho ee farmaajina si weyn ula jira. Axmed Cabdi Kaari Qoorqoor ayaa ninka labaad ee sida weyn u soo labaya ee taageersaha qorshaha laba degaan doorasho, waxaase loo arkaa mid ku qancinaya saaxiibadiisa farmaajo labadan inay garab taagan yihiin. Saddex, qancinta beeshiisa. Madaxweyne farmaajo wuxuu muddo ku dagaalamayay garbahaare 16 kursi sida beeshiisa u qancin lahaa. Wuxuuna ku guuleystay 16 kursi oo golaha shacabka inuu geeyo magaalada garbahaare si reerkiisa ay u qancaan inuu u aqbalaan shaqsiyaadka ay rabaan inay soo saartaan. Afar, xasuus qor. Farmaajo wuxuu weli raadinayaa wax badan oo ka duwan wixii Xasan Sheekh uu sameeyey ee 8 Febraayo 2017. Wuxuu Xasan noqday madaxweynihii ugu horreeyay ee abuura doorashada Soomaaliya ee dhaafiyay magaalada Muqdisho ee geeya gobollada dalka. Sidoo kale wuxuu noqday madaxweynihii ugu horreeyay ee sabab u noqday in erga wax doorata. Farmaajo asaga oo doonaya in midaas ka duwan loo diwaan geliyo wuxuu isku dayaa inuu qabto doorasho qof ucoda laakiin maysan u suurtagelin laba deegaan doorasho 101 ergo ayaa ah xusuus qol kale u fiican farmaajo uu rabo inuu ka duwanaado Xasan Sheekh. Afartaas qodob ayaa dadka xaaladda falanqeeya u arka in farmaajo weli uu ku dhegan yahay laba deegaan doorasho balse ay ka muuqato dib u dhac iyo inuu rabo in mucaaradku ay dhiigbax xoog leh ay galaan. Ugu dambeyn, saraakiisha ciidanka badbaado qaran ee ku dagaalamay magaalada Muqdisho ayaa habeeleed ahaan hadda loo xalliyay. Waxaa markii ugu horreysay wadahadal lagu xalliyay oo lagu soo afjaray xiisadii barnaamijka ka taagnay degmada Kaaraan ee magaalada Muqdisho una dhexeysa ciidamo ka wada tirsan militariga Soomaaliya kuwaasoo kale hogaaminayeen Gaashaale Sare Sane Cabdulle iyo Cismaan Xaadoole ugaaska beelaha Madulood ugaas Maxamuud ugaas Cali ayaa isku keenay labadan sarkaal isla markaana u kala garqaaday waxyaabaha isku haysan ugu dambeynna xal laga gaareed. Ila kordho kulanka maanta dhexmaray ugaaska iyo labada sarkaal ayaa jeneraalka Nasirta wararka u sheegay in samur dhaca laga gaaray shaqaaqadii maalmihii la soo dhaafay ee ka dhacday ee labadan ciidanta baxsan ay ku dhexmartay deegaanka Guwadley iyo Kaaraan ee dowladka Muqdisho. Ugaas Maxamed Cali ugaaska oo ku guuleystay inuu isku keeno labadan sarkaal xurgufta ka dhexeysa ayaa la sheegay in wax gogol ah aysan loo dhigan laakiin ugu dambeyn xal laga gaaray arrintan. Cismaan Xaadoole Sane Cabdulle heshiis dhaca dhex dhigay. Sidoo kale xogta waxay intaa ku dareysaa in kulamo kale lagu ballamay si arrintan loo soo qaboojiyo. Subax wanaagsan. Warbixinadan ayaan kusoo koobi dirnaa warkeenni subaxnimo. Qodobadan ayaa ugu waaweyn qodobadan iyo wixii soo koraa idaacaddeenna galabnimo ayaa naga xasuusinaya.